dadyooga dunidan ku nool qofba wuxuu higsadaa maalin. Anaga haddaynu hindi nahay, waxaynu higsanaa maalin. Maalintaasoo ay tahay maalinta ardayda anaga noo qalin jibiso. Mustaqbal cusub ayay wadanka geliyaan, taasina wadanka ayay faa'iido u tahay. Mustaqbalka wadankana gacantooda ayuu galayaa. Waxayna naqanayaan jiilkii cusbaa ee bedelayay kuwii kale wadanka hormuudka u soo ahaa. Jiilkaasna waxaa ka mid ah dhallinyaro aad u fara badan oo aan maanta rabna inaan guddoonsiino, abaalmarino, aad u heer sareeya. Sanadkan abaalmarinta jaamacadda waxaa ku guuleystay Mr. Rakesh. Abaalmarintana waxaa guddoonsiin doona Kartik. Hambali ayaan ku leeyahay. Mudan xoogaa labadoo eray inaan mikrofoon ka dhahar. Okay, diyaar. Soo dhow. Wiilkan aniga dhalay Musti. Waa ku egeen. Aan mudan yaalay Marwayn waa idin salaamay. Ugu horeyn, maadaama aad xaflada qalin jabinta aad ka soo qayb gasheen, aad iyo aad ayaan kaga mahadnaqayaa. Mideeda kale, arday waliba markuu jaamacadda dhammaysto nolol kale ayaa sugaysa. Noloshaasoo ay tahay nolosha dibadda ku sugaysa. Taasna wax kale maaha. Markuu dibadda u baxo, shaqo ayuu raadinayaa. Intaanoosan sidee nagu soo gudubtay iyo sisaalka inagu soo gudubtay waaba ogaan weyne, inagoo yana ogeyn, misena haddana waa weynaanay, jaamacaddii aanba dhammaynay. Haddana waxaanu sugaysa noloshana loogu baahnaa inaan qabano, shaqo inaan raadino, kadib aan iska daba wareegno, aan guursano, ciyaal aan dhalno, ciyaalkeennana iskuul aan u raadino, waxbarasho aan u raadino, nolol aan u raadino. Laakiinse rafaadkaas iyo silcaas si aan u arkin ayaan aabbahay waxaan uga codsaday hal sano oo fasax ah, dalxiis, damaashaad iyo baashaal. Aabbahayna wuu iga golaaday. Kaale aniga maxaa kaasi ah? Noloshoo dhan cayaar meed u moodin. Aabu waxa walba ay sheegi lahaa, maslaxan ku sheeg. Wakaale, aniga kursimadaydii, waxbarashadii, lacagtii aan kugu bixinayo dhan hal bacad kulis baad ka dhigtay. Waxaas oran aaba xaggayga muhiim kama aha. Adiga ulajeedkaada muxuu yahay ii sheeg? Inaad i fahantay isku day. Aaba muxay kulu noqotaa? Aniga wax inaan nafsadeeda aan u qabsan karin. Aniga waxaan doonayaa nolosheeda aniga inaan meel iska soo saaro, aan wax qabsado. Warya adiga maxishoonaysad miya? Aabbaasa ula hadlaysta waa maxay? Aabba asaga ganacsi hayo, ma dhinaca kale qabad kaadi ba adiga. Kaale adiga maxaa rataa ii sheeg? Aaba damacaygii ulajeedkaygu wuxuu yahay aniga meel inaan iska soo saaro, nolosha inaan la qabsado, wixii xun wixii fiican inaan kala saari karo. Marka sidaa darteed hal sano oo fasaxa i sii waxqabadkayga. Adiga hadhow dib ka sax, waa ku baryaa. Mudane jooji gaari. Safar ye jaha saath saath farmbroj.com kare dil ishaare rahe paas azadi khel hai jaan se risk le koi koi kare pyar to kare pyar hi jari po tera te chal rahi po wali he na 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 na
maxaaba sida ciyaalkii oo kale ayaad u dheelaysaaye yaaba igu disha adiga adiga gabadhaada waa kala garantiyen lamta hindiga maraykanka kartoonada iyo waliba musalsalada oo afkaaga hooyo ku tarjuman waxaad ka daawan kartaa bambroj.com. Bye.
badana. Ay, ukuntiisi. Waa ku sawada wiilkayga. Haddii sidii dugaaga gulu ka jawo kale maxaad la qeyrisaa markasta? Ay, aan markaa waxa aqrinay itixaan oo galna adiga horta maxaa waxa aqrisaa ka yawe? Imbiringana waxa aqrinay. Yar iga tag. Aan ayay ma taqaan hadda kora su'aal la weydiiyo. Su'aashaas jawaabteeda ila hadda raadinay. Oo kunti idoorada diiq yaa horeeyo la dhalay. Taasi ku wareersan tahay. Marka iska daa. Wiilkayga. Haabe. Soo ma xusuustay hadda kor lix bilood oo fasax inaad qaadatay? Kuma qancin miyaa hadda hal sano kale ayaad rabtaa? Maxaad u baahan tahay? Ii sheeg waxaad samayn rabtay. Mise adigaa go'aan iska gaaray? Qiso ayaan buu ku diyaarin rabaa. Qiso ah? Maxaa ku diyaarsan? Maya, labadoo waa ii diyaarsan tahay. Inta kale aanan dhammaystirinayo. Aniga hadda fursad waa ku siinaa. Laakiin fursadaas haddii aad wax ku soo qaban wayso, aniga ayaa go'aan gaara mana iga soo daba hadli kartid. Go'aankayga ayaana jiraayo. qisada xaggeen ka bilaaba? Mi xasuusta aniga wiilka ayaantii qoolayda ka iibsanayse kadib afasaxayseene qoolayda gabadha gacanta ku rigtay waxay tiri haddaad mar kale aragto wiilkaas iga mahadceli. Ma xumee magacaad gabadha? Mar kale waad aan arkaa magacaad kuu soo weydiinaa. Okay, bye bye. Abo firi gabadhan waa banagu murjisiye nooshe kantan ka raadina kolleejkay dhigataa suuqay ka shaqaysaa xitaa haddii kalab ka shaqaysa nooshe kalabkan ka raadinana waa kuusoo sheegayna markaas anagu murjina ilaa heerkan ana gaarsiinna gabadhan ka warwalna. Wax le noo sheeg adiga. Haa, kan idiba. Haa, wax le kan cadeenna si cadeenlaan ma leelay? Runtiis waay cadeenlaan wax ma lagu qaban karo mogto. Alxaasil gabadha markay soconaysa ubax oo keliya aan arkay aniga inayga waxay qabteen aan kuu sheegay. Alar ubaxay gadaa umalayna. Haa, ubaxdooy waay ubaxdooy saasay la tahay. Aani waradu mashiida waay gabadhaas markay qoslayso qabow weligaa aadan dareeman ayaa dareemaysaa. Aad ayaan ugu helay indhaheeda haddii aad aragtid waxaaba ku qabanaysa inaad iska dhex degto. Wah wah, kaa erey khatarka ahe kuwan buug ma buku bilaawdo iyagaaba khatar ahe. Haa, buuggayga waaba rabaaba sheekadaasina buuga. Laakiinse gabadhan qisadeeda qoraal iyo buug midnaba laguma soo koodi karo, balse buug waan qorayaa. Leela ayaan ugu magac darayaa. Leela ah? Leela yaa ladhaa saaxib? Saaxib leerka siiba. Kaal wajiga maxaa sidan u bedelay? Gurlaa ma ku hayso, qol ma ku soo raadiya? Ani jecel ahay, laakiin gabadhane aabbaheeda jeceshahay inay jecelkii igu suxilisan ka cabsanaa. Diidaysee ii sheeg meel aan ka helay. Aan kuu soo shukaa miye? Saaxiibay, macadkeena ma ku soo biirtid? Ahaa, macadkaas maxaa ku dooratay ii sheeg? Macadkan wuu ii dhow yahay, lacag badanne igama baxda. aabbahayna wuu ka helay, inaad dhigtana waan ku qasbanahay, waana dhiganayaa. Adiga aabbaha dooqiis maa ku soconaysaa? Dooqaaga ma raacdid? Hadda mesej ayaa u diray, waxaan sugaaba waa jawaabta. Halo aabba, laba macad ayaa mesej ahaan kugu soo diray, mid ii dooq si aa midka ii dooqda aan u dhigto. Okay, wax yar isug. Gabadhayda express bella. Sababta kugu dooq weydii? Aabba laak, sababta igu dooqday? waayo midkaas waa uu noo dhow yahay, midada kale macalimiinta dhigaana macalimiin fiican waayo. Hayaaba macan waayahay. Bay aabbahay sidaan ayuu wax iigu dooqaa. Meeshaana limaana koobsha alcabaa 20 rubi la bixinaa ilaa 10 ku alsfadhaan showbistiyaal waayo. Hey, maxaa kugu dhacay? Halkan igu susug.
iga gudoon waa ku jeclaaday iyo waxaan ku hadlay waa wax jira jacaylku waa wax jira shalay ayaan mandir ku barkay adigoo saari qurux badan xiran jijimana ku xiran lugtana katiinadkaaga xiran tahay oo aad u qurux badan marka kan gabadha asaga shukaansanooyo be waa dhamaatay iska dhaaf amin magaalada waa diga dhaxbaxday qalbigayga ayaa dhaawacday daaweyntiisana adiga ayaa laga rabaa ha aragti maxay tahay riixta waa la isku jeclaadaa marka adiga waa ka helno saas ahaa iga raali noqo buu waa lagaa soo hormaray yaa iga soo hormaray aniga bejkaagan galay facebook waxaan ogaaday saaxiib inaadan lahayn waxay ri dhigaysa magacaa kartik kartik manduu maa saaxiibatiin kii way kaas adi meelan kugu arkay intee kale igu arkay anaa shalay ku arkay saacaddan ku arkayn isla saacaddaas leema dhashay be xafladda maduu inaa kugu arka umalayna aniga madhuu yaallaha magacaas ma baqa ahaa madhuu maymay adle umaleyo waa umaleyna waana huba aniga laakiin aniga wiilkaasaa jeclahay yaa wiilkaas maa jeceshahay waayey adiga ma u sheegatay gabdhihiina yaabaa leedihiin laba maalina wiil arkaysaan waa iska jeclaanaysaan alcaasil mid ayaan ku weydiinayaa jacaylkaaga ma la hor tagtay ma u sheegatay maya ma u sheeganin hadda kadibna ha u sheegin adiga ha u sheegin anna ma u sheega magaca adiga bintuu ma xishootadaan bal fiiri wiil ayay jeceshahay nin kale shukaansane weliba magaceeday u sheegaysaa ish fiiri walaalay waa heshiinaynaa labada isbuuc ayaan isla soconaynaa haddii aan iska helno sheekadan horan usii wadanayna laakiinse haddii aan iska heli weyna macnaha macsalaama anoo baska dambe soo raclay waan marka baska dambe soo rac maxaa ka badan baska dambe soo rac macnihiis ma garanaysa miya macnaha waa iska heli weyna waa kala dhaqaajinaynaa waayno caadi waa waxaasoo kale marka ila saaxiib xoogaa yar aansa ani maduu aad jeclahay adi ma waalan tahay ani wax jecela kuuma qabi ani wax kaloo jeclaad maa weysa anaaba joogo ka qurux badan oo istaarkayga saxan yahay marka sababta wiilkaas aa ku racday aanba kasi waayba maxay ku diidaysa aniga dallaahay waa kanaa xabiibi ninkaan day adiga og inaan ku jeclahay waa kaas aniga jecaylkaaga waan ku hirgeliyey jecaylkaaga ma sheeganay mise waa kugu socdaa maduu waa ku jeclahay anigawaakujeclaaybaasaadhiibdibe jecaylkee si ay usoo bandhigato ayaan arrintan odhan u sameeyey haddana waan ku guulaystay haye okay soo matiin hadda ha jecelkeena wuu guulaystay khalaas haye cabiibti yaway meesha haddaa xoogoo sii joogin wax badanaa ogaalay maxaa noo soo waday maxaa dhaca maxaa fiirsaneed atooraa filinka markuu dhammeeyey kadib waxaa dhihi leed kaal ii siixi walaalo yaqi ana wiilka hubi iga dhexbaxa waaba ka hela waa kaal is caadi ma aha yarka buu shidan yahay anaa ku arkaya anaa ka hela ninkaas adiga kaale nin soo kuma alkuman hadduu i alkumada abaayo soo kama heli kari qof ninkaad sheegayso saaxiibki wuu ku soo yaraada ninkeeda ninkaas dooqeyga waaye horta wax fahmay idinka saaxiibkii saaxiibadiis ayuu rabaa ninkaas inuu shukaansado waa taas idinka waa waalantiin mideeda kale aniga dad badan ayaan ku darsaday asaga laakiin ilaa haddii ma aqbalin maxaad tidhi ha ilaa hadda maa itus balan arkee waa warey wuu aqbal waa ii dhacatay yee sare waay warkale farinaa ii taashada bay macane iga raal noqo maadaama codsigaaga isla waqtigii aan kuu tixgelin waamaadaamalaakiinse hadda sawirkaaga markaan arkay waaba kaa helayno sidaa dartid aniga kaadar aniga kaa helay waxaan doonayaa inaan wada kulanno labadeena meel diyaar waay waa kula kulma ayuu idhahay idinkao kale yaabaad leedihiin war nin maa dunida ka waaseen idhaafo kaal kale kartik si walba go'aanaha u gaaro balse waxaa jira qof isaga aad u necab abo kartik laf dhuungashwaabi igu nakhatiye balse ballan waay anigana dooli mukulaal arkay oo kale haddiin kuu raadsan waaye aan ku dawbursan waay noloshayda dhan markii baabi'isi ballan waay anigana wax badan baa isku dili inaan ku weydiino qofkan yuu yahay noo sheeg kan maba ka seesid miyaha holaca qalbigay kashan ilaa iska dambe sawirkiis intaas igu dhignaana mana goyn ayaan ku dhaysa ilaa imise socotaa cadaawadii noo sheeg ilaa shan iyo labaatan sano se waaye hadda wardiini oo ninkaan iyo nin caadi maa maabalinin anaga walaalkee ma imaade xaggee ku soo daaday laakiin markii ugu horreysa waa cunug dhasheen si camal inaan soo labista dhar cusub aan soo gashta maana oo wiilkeega kaarti ayaa loo bixiyey kaarti maa loo bixiyey kaarti oxsalaf abtigaaa ambaar ma sigaraba
asaamala yigaar ku xasu egay inay khan dahay iskuulay la dareemayo war kulalka kaadu waa uu kaadiy mi diba iga tagda bax iga saxa kharashan suuga sidiga ku cuy subax aad ugu sugeyso dhaqso maxaa sugeysa ha sadiyo cunugeega maalintii sidaad u qaaday ilaa iyo maanta ma kaadinin marka si uu kaadiyo waa inaa xambaartaa qabahe isku bedeli waay ha ha qabal waxda kaadada maan ka midna xamii uu kaadiyo ha kaale hada qab cunuga ay ka kaale qab hada mar kale hadana ay ka tagdi bello ha ama kan kan wa kana hay qabahe maxaa wala biskan wariska soo bedeli biskan cunuga waa ka arsana bay qab bello وايد من سلام على نفسنا ما ظنها مربتين ماي ماي عذان قصعنا ولا كي أنيكا أنيكا قدوم يا كال ما يدور جندا كي بس رخشا هو كام اگر کچھ دیوا هو هر پل ام کی سیوا هو من میں تمہاری بھکتی ہو مجھ سے کوئی گر گلتی ہو ٹوٹ کے مجھ پہ شکتی ہو اے دپکا گئی صاحب ویل کے لواتن افر بر مکادنین gabadheeda laba bilood ma kaadinin leeb adaw gabadhaada ay saahib kan labaad iga dhigno aan wax qariya kan labaad ha kan labaad iga dhig qof kan labaad iga dhig kan labaad ka dhigamaano kaali kop aan kuugu tumine baa iga tag horiya adiga de duwe kaal darsad ma ugu soo carar Soomaal kaal darsad ma ugu soo cararin ya xay habeen habeenada kamida ano feeling kaali arag fiirsanoyo abti ya ya abti soo dhow ay ma arba jog harta isek qolkiina galaar ma no abti oo galo qolka rar akhrada ku jira kiida ya qolku jira jo akhrada oo maana abti marta abti qolki sra akhrada ku jira hawe aqashe kum ku dabano ya يا كودا هنا سيداس اذا نوقت هذا النار فبكم من حقله كاله هذه ما ويلك اساس كودا ما انا مدين يا اخي ابا انا مدين ما انت سكت دبلان قلاي مركسي ما ابت ابت ايه هاي محجره انا بحر انا كو سوده دي اسك بحر من شيبي ما نخدم ايه انا كاف صح قادنا مو ابت ادي بصح ذا بحر ايه اسك بحر قال انا ويلك يا محاب دعي كر ساعدا ايوه ما قيه محضر تلو انت انا كل ويلك ما نقول يعني ساينه كثيره ilmahayga kaaliya waaban ii xisbe hanta aadin arurtan ayko bas saarnaan arkay halka ka timaada markaan xafada laga soo fasaxay jiraadeen yaa idin fasaxay ii sheeg abti ay fasaxay ayaa way kaaliya fasax ku dhahayda anuu xasiday banaankan ku soo dheedheel ama inay moogeen inas gowa bas asuraa waa asur makay adi kaali hol kale ma qabtid miya oo fasaxad aan ahayn ilmahayga ku dhisay makay toban sano inaan soo maqnaado tamo sano baa maqnaana baada tamo shan sano baa inta joogtaa sidee wax wadaadiga aniga ma ba ogiba hal sanan sahihi intan kale waqtigu darsanta ma boogi be koiso inkar yaa maleena shantan kale ku dare balse saddex bilay dhiman saddex las markeen dhameesto indian dib ugu naqana caasimeli sa ishak ishak no saabke qof aan u sheegay malahan malaga yaa inaan qof u sheego abayo wiilka ayaan hor qoolay gadanahay oo fasaxay ayaan la kulmay wuxuu leeyahay laba qoolay magacyada loo bixiyay isoo sheeg anna waxaan daa gabadhan ku soo weydinaa runta miya bella way qasi leelo okay way en suksoo yiriso ciwaankayga ayaan ku siinayaa markaad aragto siyaad aniga ila soo xiriirto okay aragtid kuwaad waa iga dhaxbaxdayba waxaad ba moodaa daawadeeda inaad tahay aniga waxaan ka helay af macaanida iyo dadka soo jeedanays aada oo la dhacay waan ka helay nasiib kuwa u dhashino may af macaanida ayaan ka wadaa oo aniga waxaan rabaa muddo inaan wada socono aniga adi oo saas ahaa maxaa la helay adiga waa daa gowda markaa la fadhiday
soomadi helin afar bari ilo bari ayaan ku seenaysa uu soo fakartay shiila maxaa ku hadlaysaa si khaldan ayaad wax taantay gabadhaas jacaylka waa la jilay maana xaqiiqda maahan saaxiibkayga ayaan u shikaaminay oo daniis ka duwaya xistaank maalinta xorta oo freedomka oo ma sanid kembal mal maran ku dhulay so sweet ma sanid bye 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 maalinta xorta wanaagsan waa quruxay markaan aniga gabdhaha ugu sheekeynaayo saddex biri saddex bilood waxaan ka wadaa macnaha jacaylka hala isla fahmo laakiinse adiga si khaldan ayaad ii fahantay aniga waxaan jeclahay nolosheeda inta ka harsan inaan kula socdo balse im sorry qof kale ayaan ku haystaa walaale saaxiibaday oo keliya tahay adiga qof kale maa jeceshahayna ha isoo xasuusina dareerka iga daadanaya markaan soo xasuusto laakiinse ma aqaan iyada inay jeceshahay in kale weliga qof ma jeclaata adiga halo ku aaw saaxiibe waa ikana mii jadid haye tii shiila ahayd aawe kulama socotee yarkii shalay facebook ayay ku dhegsatay runtaa miya xagga ayay joogan soo baxna ku soo tusinaye iyo nakeen haye waa taas wax arag baladi mucjiso badanaa mama suksuk sabirka weyne facebook laaska facebook le wax kasta lagu dhameystay ma bixisho heesabatan asigana sidoo kale bixisho hayaan labadoodaba صباح نكنت كان ولا اكسورنا صباح او يا اخي اقرا له اسحبت اي اسوق سداده ما كان يا كل مينا اوكي باي اسمه دافن اوكي ويتا شيلا اسوق سمحان او شيغا صاحبي ورتاس ارغيد اي دبايه وا بخنيده ما جوقنا دسو او شيغ هلا هي حقي جوقتينا ان انا وا بخني تاكسي راني Okay waaye aniga kofeerka ayaan ka soo laabanayaa markaas ayaan isku imaaneena Maxay ku dhaxday? Kuyeerka ka soo laabanayaa Wiiligaanay soo laabanin Maalad xurido wanaagsan مهد سند باي باي ayl badana daqiiqadii badub maxay u dhahday ayada maalin xurriyadan ku gaan baleena aveera bukusi bese xuwada waa sax horad isise laakiin sidaas ay tahay mahadsanid bye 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 Oh, come on.
mudan lambarkaagaan rabaa gabadhii qooleyda ayaa waxay soo sheegtay qooleyda magacyada ay u bixisay leela iyo majnuun ay u bixisay saas darteed lambarkaaga weydiisay okay waa magacaad u fiican laakiinse lambarkayga inaan sii looma baahan maxaa yeelay aniga qof kalaama jeclaay mao okay igu silaya haddii aad aragto okay babay saarag dambe abaayo wiilka qooleyda fasaxa ayaan is aragnay woon iga diida lambarka inaan ka soo qaado wuxuu leh aniga gabar kalaan jeclahay jeceel aan u qaba dartiis lambarkiisa kuuma weydiin ee inaan la kulmo keliyaan rabay wuu fiican yahay haddii gabar uu jecel yahay gabar kalena lambar uu diidaayo qof wanaagsan waaye waa wiil fiican jarifki gabdhaha waaba dhigatay tom ku soo dhacay mas'uul sidaada uu gurguuraysa gabadha saxaba mutah are yaare traffic wariya wariya hoy kale walay wata walay wata walay wata hoy jag bajaj tay ku dar daring gabar hai sahib sidee wax ku gaareen reerkaaga lambarkooda ii sheeg yaa adigaan kula hadlaya hay reerkaaga lambarkooda ii sheeg 9949 labalaba saddex ma saxay hay sidee wax wadaa lambarkaaga leeba siisay waa ku jeclaa ma jirto yaa abo se wax ku garan sanda wali wata sama ka tambe gabadhi gabadhi aw gabarte gabadhi hadii la tagnay adi gabar ma ina sabax isbitaal kan ku keenay adeer waxaan ku jina gabadhi shaar ku shisha aw xaqiiqa baad ii sheegno oo qabriya ahsan ii sameeyo qabriya waa jacal ama leh gabar aad baad u mahadsantay adeer mahadsantay
ay maxasuugaysa markii maxasuugaysa aan ku sameeyay shaqo isbitaal geey khaliin igu sameeyay dad ay sabax goor ah taa ugu sameeynaa afartiisad ay gabadheed intee u soo daahday tan fashion ween aabeed ayaa wax walba u yeelay waxay doontaa iska sameeynaysa macnaade waxaa uma kala soocana ani ma amsa sidaysa fiiray seeku yeelay ay ka tag arda qodxad iga soo tagtagtay ما بحشان أيبا أنا كقرب سيا أسلا أسيكن هو كجعل أيبا حلا بانين أيوب يده أيبا سيا أنا كوان نحن I love you إيش نكنا من عفو يا إيجي أكن أكن يا جيران إما نكشفات دنا قدر فيا بحر لا وعيه وعينا الضبولة يا ليك شبين ذيك أيه حنون يوحى سعيد شكيننا صوص على سنة ذي فصوص على يا لينك شكين صوص صوص قلت بلي شعر كان أرتا ليغو بلدي بركنت ابو شاطي مع حرن اساس كجري والله اركا هويا اركا ويلكي ورقدان ايا كا دعدي هاي هاي غانتا داوع ايا كو يالو مخا ويلكي هويا داوع وين ما وا داوع اسكير سي اما طلع وحي جيرده قفت نصص وصل هدي دعدي اني مخو داوع ني غار وا اي شيغا انك وحسنو غار واس الى لين لا وصاهر كي ولا سعتي اذنك داوع مني غار ما ويلكي كلمه داوع غارايو waxa wax ku hadlaa yan fiiri maya igarka oo saal cilis ka batino wiilkeega inta markaas cunaysid mooto iska fiiri maya hooyo aniga khald ka maleeyan gaariga saa hoos iga soo galay waay is ilaali ya walaal maxaa kugu dhacay sax ku soo gaaray dib malaha bedel ma aniga ayaa daweynaya waay iska daano adiga asribin maya hooyo iska daana daweyni iska soo bax kale adigu jikada iyo xagaa qabo ar ay waay sana daweyni walaal iska daano na asinta inta uu la socdo wiilkeega caafimaad ma helaayo martan baad waxa isku dayay waxmiiga tarimba walaal dibis marar ma isilaalisid walaal dhaawacan dhaawac weeyaan dhaawac dhabta qalbiga ayuu iga yeela haay gormo wax jiclaatay shee adiga gormad weynatay tii maya gabadha ku soo hindhistay qalbigay ka gashay muddo badan waad dawrday gabadha laakiin ilaa iyo haddana tiijama ka gaarin qalbigiisa inuu ku dhaawacanta iska dhaqay haye gabadhaas ii sheegba gabadha maxaan kaaga sheekeyaa sheeko way ka dhantahay ayada soo fiirinay hadalkay ku hadlaysay dhageyga ma maqleen ba ayadoo kaliya fiirinay way dhax qaaday gabadha qurux badan san u jeclaada ka daran waan loo bilaa sidaas oo dhan miyuu qurux badan tahay ha hadda ii sharaxaad kale abaayo gabadhaas aman way ka dhantahay islaamaydan hadlin miya maxay isla hadlan markay kulmeen ba darbaxshay ku fidisbay waana ka tagtay maya maya jacaylka ayaga ugu badiyay waxaaba nasiiba meesha joogto inaan ogaaday wax waliba aniga wanaageyga aabahay ayaa ka taliya nasiib ayaa leedahay soo noqo waxa kugu dhacay kiishadii dhahay waa ku jeclaa waa kaas ana hoobaan ku dhahay nikaaniga dartay halkaan way maade raju ha wiilka siyaa waayana abaay qurux loo ma jiro quraan saan ku dhahay ay shalles imaado cusub yahay saaxibey nikan adiga dartaa uma imaanin yaa qaywaa hoba aniga dartay ayuu u yimid okay hadii ay sidaas tahay waxaan ku ogaaneyna maanta dhan hadii uu ku soo fiiriyo aniga dartaa uma imaanin laakiin hadii uu ku soo fiiriyo uma imaanadi dartaa soo fiirinooye subax wanaagsan arday subax la mid ah wanaagsan wanaagsan maanta casharkeena waxa waay sidaan magaalada ugu nadiifin lahayn wasaqda mar walba guryaheena ayay ka soo baxdaa sidaas ay tahay laamiga ayay imaataa ugu dambeyntiina dhiiqa ayay noqotaa dabeel ayaa maraysa sidaas ay tahay ayay xafadaha ugu soo gudbaysa dadkana sidaas ayay cudur ugu dhacaa nandu ها معن ما حد ويلكس كفيرين ما معن انك ما فيرنين اها ايقا بحفظ الصح اقرال معن ها نندو ادق محاكو قدعه ننك هكو صافيري ام بيسكو صافيرن تاس شخل كاق ماها علاس كان فراب بضان لكورك محاكا ساري انا اسكا دايسا كون اكسا هاي حبت اسم هذا اللي قش مو جدي والا تايس كده hoy gabasaarkaygii soo boot garbasaara
garbasaarkee ka hadlay garbasaarka maalinka dhaawaca ahayd aan kugu xiraayna oo garbasaarka waad xasuusataa laakiin se hadalkaan aniga ku dhahay ma xasuusan filay sooma waxa ku fikiraysaa waa qalad gabdhaha qaarna aniga ma hay hadda waan ku digis ka ilaali kale sideed ku gaatay waxaan ka fikiraa iyo wixii kale sidee suko gaatay arimo khaas inaan aniga ka fikiraa hay maxaa dhirbtaa maxaa ku sheega sababta ay fiirinaysaan ka shakiyno maxaad maanta odhan ifi fiirinaysa adiga aniga waxaan fiirinaa inaad adiga isoo fiirinaysid alxaasiloo fiirinaysa sooma macnaheega sidaas maaha macnaheega aniga ayaa fahmay waad iga heshayna faruuraad iga baaqaysay waan ku dareemay kaan adiga maskaxda maad iga cuni rabtaa maskaxda kaama cuni rabo way iska caddahay inaad iga hesha xiriir aan samaysa waa xiriir kula samaynaya male I dhageyso hadii aad rabto aniga xiriir inaan kula sameeyo marka hore aabe ayaa soo maraysa maxay yahay aabe wax waliba aniga u baahan asiga ii dooqo wuxuu ii keenana kama hadla aniga marka dad xiriirkayga aad u baahanta aabe xaggiisa waa inaan soo martaa sababtoo aabe waa saaxiibka kaliya dunida aan ku leeyahay gabasaarna kaama rabay dhaaf hallo aniga waxaan kuu soo wacay wax barbaleena inaysan i haysan inaan kuu sheego nimankoo dhanne aniga weeb iga daba dhintaan way i jecel yihiin macnahayga waa fahmay maxaa fahantay ii sheeg waxaan fahmay telefoonkayga inuu kuu seefgaraysan yahay oo aad xiisaynayso inaad ila kulanto weliba goordhow inaad igula hayso annaga waan ku jeclahay soo sidaas maaha barbaleenka wuxuu ku jiraa qalbigaaga ayaa aniga dhex degay Yeah.
Africa na sonta me o satiya subax wanaagsan abe wanaagsan oo aan fariiso ma sanad hay ma haa bashaa wakiisi laba bilood aan igi dhiman fasaxa laba bilood ma ku dhiman ha waayahay waqtigu u dhamaaday noloshaadana aniga ayaa go'an ka gaaraayo gabar ayaan rabaa inaan kugu daro gabadhaas ayaan guursanaysaa midas waa inaad maankaadu ku haysaa maxaa yeelay nolosha ayaar ma ahayn waa in laga fikiraa ha laakiin abi ima sheegine warka iga jooji gabadhaas oo kaliya ayaad guursanaysaa horena waa kugu sheegay aba maad ka daysid aba waa ku baryaa gabar kale ayaan jecla inaad aragta haddaad u baahad sawirkeeda walaashaa ayaa haysa abaayo ma sawirkii inantaan ku tusaa abaayo adiga oo gabar kale inaan jeclahay sawirka gabadha maxay tusaysaa laakiinse iyadu kuma jecla kumana oga sidee bar ku jeclaatay adigu haddaba anigii gabadhaan jeclahay ayaan guursanayaa maad aabaha u sheegtay marka aniga taa ha ii sheegin okay aab waan u sheegilaa laakiinse aaba isagaa waqtiga ku gaaban adigii dhegaysta bal hal mar isku day inaad inanta wejigeeda aragto inay ku qancisay in kalaa laga yaabaa alxaasil aniga waxaan kuu sheegayaa gabadhan inaanan guursanayn haddaba haddaad inantaa jacaylkaaga u sheegin ogow inaanad guursanayn oo aad tan guursanaysa weliba walaal hadda waxaan kaa balqaadaya isla waqtiga aan usoo sheego nandu nandu waa ku baryaa istaag wax inaan kuu sheega ayaan rabaa ii sheeg dhaqso runtii aniga aragtida koowaad iga raali noqo hadalkaaga soo ma dhammaysan waa baxay maya labadeena kulankeena koowaad wuxuu ahaa mid marka hore taleefankaaga qaba bal horta iga raali noqo waxyar ii kaadiya hallow laakiin iskuulkan galaynaay maya aniga wiilkaasaa maantao dhan hadalaa kuu sheega igu wareeriyey waxaan rabaa xisaabta inaan noo xiro hadalku i weydiin raba aan dhegaysto ilaa hadalku ii sheeg raba oo ii sheegaan ma galaay galaaska hayhay wooma baxay be hay bini aadan nuucee waay waxaan bal fiiri galaaskaygii xiisadeeda ayaan uga baaqday woona iska baxay isaguna wooy dhahay waynoo taalaadhe mar kalaan ku aamini doonaa anuuna ii sheegin oo iska bax ka waran maxaad ku qasasha adigan war ninka dil yow kaa fakanin saaxiibigii soo gaar wa ku tuga kasaaraara waryaaoy manduu aniga ay jeceshahay aabeedna dadkan igu soo diray adigana haddii lagu cagjula waa baqaysaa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 a
waa kana ninkina tumar adeer sida waxu dhahay anaa kuu sheegaya kusii daaymaayo
قول وعن يا وين دتكن هاي وحيك سؤال وجهه عن حقيقة كنتين معويا ساعة مرويل كيجا أبتجا واي دبي أيو آدي ميل ما أنت بحدا دتك هو خطر سنا دون كان كمين دخل وريا جورنا هذا ميجا آخر سنة مي أبتجا دم ما ميل ما أنت كله وأبتي كذا ما كان يرا مر كي يقولك هذا إحمر جير كذا أي كذا يجي منجت ما بيلو بيكربه يا أي إيشك وحي خوات ذا ربعين أول فصحى كتير وانا إسكب عشالويا وإسكب عشالويا دبي تغاين درب جيف له ودم بنتان يا واركي أنا كوا بلغ وفصح ما قراء ونقل واتكي خراء كان إيه خراء ويجي خراء ما بلعن به كان ور يدل دلنا له وشك ما حس خراء كان أصاب في عز كرونه أنا قطك ده أبن وح نقصين هاي أنا كوان بحياة ويلكي حقي أسعتها وريا فيري لأن عيد في فيرنا جواب على غربة سؤال شد الويدي كجواب نقصه هذيك إيجا عام صورته غير كان أرقي جا إيجا سيب إيه دمان تينا شو إنا أنا صبلان تينا مهن مسك جوكي شو قص وقت وما هيو وان بحي يعني ويا ما يا بشو قص بديدو إنا سعادة سوا إنا تمت خصبة صوته بلان أيان قادني هذيك اللي بلان قادني نيكي قدرك حق إيدك تي أرما جدا كوساري صباح صباح صوتا أنا بك هاري دي نام كوداي إلا ما أطلم كنت بصعنا أبني إي جي سلي سودة وادة هاي هو في يرانك قبضة أي صاحب واك سلامني أي صاحب يا لي ورما كارتي سوق معين أدقى ترتيب وهذا أي صاحب أدقى وينو صاني سلانا إيقار أدقى يا بدنا قيل له كجرا عليك ها صباح ايه صاحب عقبتين هاي صاحب وفي عمر اي سو سولي سفر شغل قدا اذا كنا ويلكين غورمو اروسه ويلكي احد ايا غور ادونينا احد اروسه سنه او يا قدرسنا يا قدرسنا كريشنا رام برسات نيكا سنين تاجر هواي مقالات ام ولا قدام بهاي ها اسيق نفتركي سواي او في عنته اقون مولي لكن ويلكي ايا ربا قبدي سينا كدرو فيسبوك انس ما ايغب في عين دد رفع ولكن حد دو ايمان ايغب سوق اوكي اوكي سوفي سفرست واي واي نودي رامبر صاحب ابو سلام واقع قاده والله صعدا لكن سيده كو اوغتا ادي ايش سو دونتا بجوغ هلكن صبح او نيكا واقرد ويا إن هرت ريرك رير في عنواي سف يا عن حقنا نفديان واكن ريرك والله كل منا أيوة سلامتي دمان أيوة واكن رامبر سب وانا السلام واكا غازي عسكري واتنا فريسو هاي قبر إذا واتنا واكو سلام هامري راكو سلام يا قبر تنصان وخرح بدن ما كرتيب لو ضربة ما بكي يلا ينقل أي كان أنا قلا أخرح بدن تين أويلك أو مجهد ما حدا حقوقه بعد. ما لهن كم دار أويلك. على ير. أبتقى صغير. أرق. قبل إذا. صدق. أرتي بيلك يريز. ما هذا الشيء. أحول بني عادي واي. وايا حبايب. فحشون قولي. هاي وادي سلام نسيتين. صباح صاحبي. نكين. جرنا دك كلا كتيران كوجي. ها قبل إذا أردتك صبر أنا ذي واسكت من. ما تسنى دافر ير. هاي وادي. نكين صاحبي. هاي نوادا. قبل وحشات بضمتين. نندو. وات هاي استاذ استاذ نندو نندو سيداتي ور واحد كان وال وريا ايش كذا اذنك هولين اسكر على لبدينا اخونا يا انا قاعد احس عين هي اي ورا ورادك موالنتها هاي ولا هذا في السعوديه ها ما انت ما انت كلاتك بوايدك صوت تجي انا نقول حدين ارنتس ان كاغل هذا والله لو يدغيسو فملكي غدن هلكان اي جوغانين اي سو دونين نين اي سو دونين انا غو نول سيده نيكل كو غورسدا انا اقان اتسل هل مر ان اي سر يا غير ادك موالنتها كم بابورك زايده سبور دايره بس عمل ما يما انا لكل مواقصه غير يا ابو هل مر هي كذا ما يا كان يا اخي
inay dhageen sabtigaaga meedada kala fiiri adiga gabadha lagu doonayaa tan wax karabta isha waa ilow sanaa waxa isoo xusuustay arintan kale hadii rabaa ayaa waxay gabadhan waxay ii sheegtay reerkan gabadhan naftar ka dad nin oo doonayn ba lo doonay wiilkaas ina arkaan oo reerkan soo doontayna yeyhiin aniga meeshan haranta ugu saaray haa haa sidii wax isoo baxayaa aniga waa reerkan ayaa qaybiya qof ayaa saaxbaxtak ya akhay tak walgu waa ayaa tak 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 tinta kaabida tahay haa haa tagan ku dooyo sax tak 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 ballan waayan ku dhagurkan inay joogto haa haa waa kana wiil mid soo dhaw haa wiilkayga soo dhaw oo ma bubbles ka soo yab miya fariis wiilkayga halo hayn inta xagad joogtaa saaxiibada ayaa la joogaa hadaba ninkii ku soo doonta ayaa halkan joogaa qurux badan yahay aad ayuu qurux badan yahay miga hubta soo dhaqsa hadaan imaana tan soo dhuku bleyno saday kartik kulmaan kartik dantiis way kartik farxadiisa ina fajac fiirxanu aan ku lidaa way ballan way ina wax soo abay ki wiil waa ku daba socdaa iya macnaha kartigan ka wada wiil waa ku daba socdaa gadaal fiiri waa la gacan galay kan familkayga hadday arkaan sheekada way qasmaysaa sidee yala waa inaan xal u helaa hakeeka baxday gabadhan yaa badana kala adiga qof ma sugeysa ishaak may caadi iska baxay waa baxay subkan oo hay fiire gabarta dhinna xana ka baxday aad ka dabta ka jirta sax ayaa la bumina wax ha abo dhinna xana saxta dhinna aan abtiyo wala ma hala labada reer way isfahmeen weena iska heleen runta miya hadan imaanaya okay bye ya khay dina aanay maraysay ma ogi saaxiibada la tinan filaadiga fiire aad dina aan karadi aniga dina aanan ka soo dhaqso subax bax ma haa igal soo fadhiisa gabadheed ma soo laabato ha ard abtiga soo yar ard bigdhe ard hooyo ay ana soo yaraa abti wal ugu yaraa adi soo bax fiire mar kala simaana ay soo bax bax ay fiidi garashin kala gari idinka la sugaaya okay soo kaa na soo istaagay okay way way waa sanadina hey way soo dhawaada waxa kale la wadaa marka la saaray gurigiina way okay hay abti waa khaldoonta gabadha ugu jigeed ma taqaan kale may abtiga way maana u dhayn muway abo fiiri mani kooda aad yaa umaleena oo kana iska baxniya ha waa bixina soo ana wate hay abayo aniga miya iyere ha cuntada ina la fadhiyay inkeen sax way soo baxay cuntada ina soo baxay inkeen wiilkayga adigana wareegan ku wato guuliste kan kalan arkaa hay hooy diyaar baan ahay diyaar ma tihiin hay gabadha aniga diyaar baan soo socdaa hay hooy soo baxdaa soo baxay akhay ha waan tagayna kale kale yiriso inta la socdaa isaga darsku diyaarnaa waan tagayna gabadha soo socdaa ayaa gabadha kiina mutag way fiiri waxaan la yaabay dadkan go'aan isgaray aadna jecelaa go'aan kala duwan isgaray gabadha aad jecelaa daaw marka ma ka tagay ma guursanaysaa maya gabadha san guursanaa gabadha hadda ay doqin reerka ma guursanaa ha bela sasa laga rabaa go'aankayga go'aankaaga asnaqdan ku dhahay haye kaartay sidee baan ahay ma baxay ninkan waana jooga adiga kulama hadna walaalka ayaan la hadlay gabadha isku geeyay ma la doonayo gudigeeda aan arko wala laga soo inaad dad guursanaysaa la soco aa maxaa ugu jira adis guursanaa adiga ma guursanaa sida aamus baan ku guur isqorqor badan walaal ma haa isqorqor wariya go'aankay is qaadana go'aankay ma qaadanay sidoo bravo akay idigaysa hadaba adiga markali sawirkeeda inaad aragto isku day kadib adaba ka heli doona inaan tahay inaan aad qurux badan akan sawirka aanad tusay kan ay ara tusbal ha eege qurux badan taa ah waatana apo kabaran gabarta ma qurux badan taa kama helin gabadhan fiiri ma laga helin isku dhaayo haatana walaal si fiican u eeg bal mar kale si fiican u eeg aad ayaa qurux badan tahay abo fiiri marna eeg ii fiis ku dara hal maran fiiri kama helinno ma ka helin waa kay ma laga helin ku dhaayo gabarta eberkeed waa iska bax mana baxay ninkan waana jooga waa kay go'ankis okay hadii sidaa tahay aabi ban sheegi aduna rufyaanimada iska dhe waa go'ankii hore waan tagenay oo iga tagda balata way raacdeen ku sana karaa ani adina isku go'an aan la roo xulban ana dabray kaarti mis diyaarasi haa be diyaaran hay way amal igarkay kale wixin saliidayna aan daliga sama u dambays hay hadda ninka aad la dhacdo ha baqanin dool cadeeyo kali anagana ku fahmayna sida weeyaan sax way akala kala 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 waree dhaqsal banku goori Yeah.
ilmahayga or banaanka soo ciyaaray. Idigaysa walaal mar kale inanta mar raba inaan fiiriyo. Sax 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 lagaa. Ee kun kubari yaa inaan aad qurux badan weeyo. Hayu qasbi mar raba wajigeeda inaan fiiriyo. Abay waaba gabadhaan jeclahay gabadhaane. Samaan ku sheegin markii hore inaad aad la dhacayso. Hayu dayn. Ta kaysi shikna sabti waxaan goydinaa sabarka aad tusay gabadhan wajigeed isma lahayn macnaha baryaan waa ogtahay sabirada photoshop aan loo sameeyay marka waxa laga yaabaa saas inay soo subisay ama khamis baa ka waa kale laki wiil ka fiiri gabadheeda wa ku salaam gabadha idin wiilka guriga soo tusbana ha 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 waxa shaqo badan ka horda wa ku salaama kala adiga mixishoonay sidmiya ya maxay maxan ka xishoona war hade markii hor gabadha jeclaa ayaa dhahaysay ayaa maano dhanne aniga ayaa dhibaysay maanta reerkayga ayaa gabadha soo doontay qaladka adiga afaantay ana ka dhacay gabadha aniga waxaan gurigeedu mid ina waraaga noocaan oo kale taa waan aqaanaa aniga meeqa gabadha ayaa soo lugoysay ii sheeg may aniga cidan lugooy habayra tii ma jirto alhaasil aniga kuuma baahna arooskaagana diyaar u maay maxay yar ayaan taan adan ay dhibaysay adiga si qaldan ayaa dii hadlaysaa waxa si qaldan kuula la habayra tii ma jirto runtaan ku sheegay aniga nadiga la xataa ayaa ku wanaagsan gurkaaga diyaar u maahay aan soo gaada way kana digmo waxa isku haysta qof wanaagsan aad sawiray qof xun ayaa ta markii hore nafta ayaad ii keentay kuleejka ayaad igu dhibtay wax waliba digu sameysay ay beela ku hadana waxaad rabtaa inaan reerkay kana dhiciso labada family hadda is aqbaleen isbuuc dhan baa aroos kama ka dhigno haa waa laga dhigi karaa gabadhayda maxaa ku hadlaysaa maya labadooduba is jecelin wiilkayga in la weydiiyo soo maaha ana huba aabo aad ayuu uga helay inantana horoba u jeclaa asiga anuuna ii sheegi jiray mar walba marka wuu ogol yahay aniga wiilkayga hadduu ku faraxsan yahay anna farxaddayda waay sidaas inooga dhigay isbuuca dambe iyo aroos midaas dhib male balse waxaad ii soo ogaataan wiilkii gabadha inay ogolaadeen maya ana hadda soo weydiinayo wax yar sug sug hooya ahe ana doonaya iskadaa waaye noocaago kale tan aniga diyaar umaahi guurkiisa amaankin ay siisaa ku wanaagsan haddaad amaankii sii weyso adiga maanta oo dhan baqbaq ayaad ku jirtaa kaale wejigaagu siduu qurux badan yahay maskaxdaada uma qurux badna miya waxaad doontaa iska sheegaysaa isku cishoono maxaad ku hadlaysaa wariya haa runtaan ka hadlay aniga guurkaaga haddii guurkeena oo dhaca waxaad ogaataa kow inaan kaa siinaayo naga tag yaa ku guursan jiray hey ma aragta was jecelihin nabadooda haddii ninkayga aad noqoto caano ayaa sun kuugu daraaya waadna dhimanaysaa noloshaada geeriyaanba ka xigaan ku dhah noloshaada geeri haddaa ka xigta reerkaaga maad u sheegtid inaadnin rabin adiga maad aabaha u sheegtid aabahe waa ku xumaanaya arrinta aabaha waa ka naxeega keega aniga inaan ka naxsoo ma bunooningan foras baxay qabta macnaha lamadiinaba adii ku faraxsana anaa waxaadmaya maya iska dhaf anaa gabadha maku jecla anaana joogaaaaaiskadhaf maka hesha adi ninkaan ma ka helin okay waa ujeedaana hadda ma ka helin lamadiina marka beenbeen la isku wadin anaa hooshaan dhamaystaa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 
أنا قرب لهم كسينويا قرب كلا كاني وريا أبدي قالي gabadhi inta soo maalmood aan daba taagnaa aabane isla gabadhaas ayuub damcay inuu igu daro anigana ma ogeyn laakiin hadda maadaama aan ogaaday aabe waxaan dhila mahadsanid aabe farantiga iskiin ma la diyaariyeybo aha aniga go'aanta gaarin kor aabe ayaa go'aan gaarin aabe
kama daba hadli kara aniga aabba go'aan ku gaaray waa mid aan aad ugu farxay mana yeelay in guurkan la baajiyo familka waa famil fiican laakiin asiga eberkiisa waa gabadha aad bay u qurux badan tahay familkeedan aad baan weelay dabeecadiisa meel aan ka qaato malahan aniga guurka inaa joojiyo ayaa jirta dabeecadeeda kaale arag waan ku dhahay waa ku haysaa gabadhaan wax walbo dhaco guurkan waa kii dhac gabadhan arinta faraantigeliskayga qof ardayda ka mid ayaan loo sheegay qofna uma sheegay xilligeeda markii la gaaro ayaan ka wada hadlayna gabadhana lay dooray gabadhana waa gabadhi aan jeclaaaabteeda waa dumaashadiin xoogaa waxshood badan tahay marka xaggeeda aniga idinka salaamaya arooska ha ka baaqaninya adna sadaqayga isadoodeeda salaan iga gaarsii wiilkiina adis salaamaya dhahaya okay babay nasiib ayuu leeyahay gabadhuu jeclaa hadduuba helabo kanna waa maxay talo hooyo ehe gabadheeda kaarti wuxuu sameeyey ma taqaan ma ogtahay wiilkayga wiilkayga maaba sii leedahay eha maxaa dhacay maanta wuxuu sameeyey hooyo ardayda galaaska ila dhiganaysa o dhan u sheegina faraantigiris labadeenna mar dhow aan dhiga rabno taas waa wax weyn wa iska caadiye inantayd waxaas wax weynba maaha jacaylkunba muujinaye waxaas maa jecela gabadheedii kaartig waa wiil fiican nolol farxadle ayuuna ku siinayaa maxaad u xishoonaysaa marka wiilku waa wiil fiican noloshaad rabtana asigaa ku siinayo walaal saaxiibkaa rafiya aawe maxaad kartaa adiga ii sheegaan ku dhaa aawe asiga dhalinyaradaan kuu sheegayo waa u dhow nahay garabkayga gacantaada saaxhaya khiyaarta waa idin salaamin haya wiilkaan iska barta rafi ayaa la yidhaah waa aniga saaxiibkayga qaaliga ah mararka qaar markaa imtixaanka leenahayna gurigeenna ayaa imtixaankooda akhrisanaa ilaa habeenkii waqti dambo marmarka qaarna aniga ayaa aad ilaa waqti dambe gurigiisa ayaan soo joogaa shaleemana waa isku raacnaa rafi soo kuuma sheega wiil inaa faraanti isku geli rabno mado waa kanaa wiilka iska barlaakiin magaciisa muxuu ahaa magacaagii sheeg waan iloobe okay idinkii ii sheega magaca saaxiibkaarti kaarti okay iga raali noqo garabkayga saahay bay bay isma dhaafi soo dhawaada waa idin salaamaydambiisha maxaa isu dhibaysaa shaqaala ayaa joogo shaqaalaa soo qaadaya soo qabo waa ku sugtay tagan ku dhahay dambiisha linkula soo qabo bax waryaa hay wiilkay orda xagga sare qabta ku ciyaara adinkuna soo socdo orda orda israaca orda xagga sare ina keenaan cun alaabtaba soo diyaariya ahay soo dhawaada aha sabab maxaa dhacay qolkaa ma geli kartid abaaya xasuustada dhanaa ku jirta ilaa yaraanteed ee heesata marka ma geli kartid marba micno maleh hadday aragto ayadaa farxaysa ibane galaas biyaan u baahanay halee keeno adiga maxaa u bixi weysay biyi maxaa igu doonaysa laba galaas biyaan u baahanahay abaaye haddii inta kugu aragto maxay u fikiray mataqaanaa adiga inaad qolkan isoo gelisay marka adig iskaga tag sugbal bartan bug miya mise original waaye wax la sameey meeyeen sugbal aan fiirshe aan isku hubiyo wariya
ما حد سبينا سا لبس كأحد أي أخر بدنته كلك ما حد كسر دانتي شك ما يا واسك سوفيرنا إنه قريعة سوفي حد سوماركين واركي لكن سأركتي ولي خبيا وين ما دمسك الباب كي جب حقول أسعه أوكي أوكي بحبه يا أوكي أوكي وكاتك لبس كنا أحد أي أخر بدنته واكله بس برتاس ولي مكوت على مس ووين بعده شهر نعم أفتح بحور يا أي كريكيت مرة رأي قدام بيس ساندا فيرسون أي يا ديلوي هندي أستراليا ديلوي أي ما خقولك اللي هندي أستراليا هندي أول هالقولة تات أستراليا سوبريس يا مو ملاس ده مالمان إلما هناك صدروين وريا كان فيلم هذا سوفير صباح كا كا كذا نجس واحد وفي عنده صور يا رموت كل ما كانت هذا لغمري بح أبتي أبتي كوا كصدرو يا أمي قبوني مس أنا ملس كصورة إيه قبوا نو هذه تي كلنا ديلوي وأني مسؤول أيها كاديجي، أديك أنا خير مسؤول أيها تسكديجي صار. أي أبسيط اسمع. حتى بوحيد له، أديك مسؤولية هذا خذا يقو. أنا واحد ميجر، حتى بأدم كوه هلاينا. يا شكلنا وحنا ملاينا وخصن طاي، إن ندب كسي شبه وين سي خص بنزين. أقوه حتى بو، أبى تختاركي. عفيري، ما حدا وريه، أبى محسوبيس، محسكو كسبي شك سيد لما. واحد بقى مجرم. أي شك يا خاي، عشان يتوانس أنا كديب بينك وحنا وين ماذا، إن واحد ولا برد عاية حالي، أو بيجي جاك أنا فرحت عنك درم، أي شك وحنا أنا حنا. أرنكا أديك ما حلي كرتت ها أنا حلينا إيشك يا أخي حلس ديارة لو يا الله مالين الله مالين هاي محدا تينكو تيكو محقونا تينكو مكاذنين كاسلم يا ها وحنباري نو عشت محادا عيني ولا الكي واي عونيكي كاذي كودغو أساق أدو حنبار أو كاذنا يا ها هاي أورت هي أوتك هلو حنباري هاي هي إقاتينو مالو خاذا يسع وريا أنا كو كاذنا يا مك هذا عاد كان أنا كحملاي صح تنك سكلي جبني أبي كالي ما تركب تكع سكالي سكجان شاتي محاودة ورنا كتك أوقف هنا شاتي محاودة كله كان ميجو سكالي كالي شاتي مرادي عمل نفسه ها شاتي كده هلا سان أوكينا أرض صباح ها هاي سو دو هذا مع سلام مع سلام كلن دبو عي صلاه هاي سو نبض هذا يا هاو كبدي ندو ما تدو بعي ساي مع سلامه هاي مع سلامه مع سلامه باي باي
في تدبر ورقل يتسرني في ودروكر ني في ني في ني في ஹோனன்னே பிலிச்சி நாக்கை நிலச்சி மனசுனி வெள்ளிலச்சி சாவி நீனே நீங்கள் போயோ பிராணமா Oh baby come and see My heart beats for you My soul needs you Hello? Hello, Kartik. Bindu, anu ko aros ko digon. Kalis kara kuwa no imanen. Berkay na ko tumena kudai. Midad kalu angu malena. Ado ke tina sotiri. Hata. Samir kage hayang. Ada inu kuradi no ying. Iske jiran kudai. Kafe jignao. Hati inke tintal ka isya kuria. Wahbang kutusina ya. Ya. Fira ke wala diwi ke isyani. Sesku farsini. Ha ha ha. مو حد دوني صفر حد دوني ناد بابس أترنا ما يدني هذيك وحنك عقية بقى بدل صفر حد الصوم مجعلت إن في رسول الله ما بعنا ليفل كيسة هنتين ولي يا إيه إنك له هذيك واحد كلي قطني نسا قبل هذا جعل كذا أنا جو حنا الله جعل هذيك أنا نعب يا دو تاجن تاي نعب كيس كبابي قبل هذا صفر حد هذا كتري حكوا ده قبل هذا سو مجعلت فير سيو فرح سنتاي فرح دانس كبابين ازا سعمل جيتا ما حكو قد عندما حكا قونا سعفيسك واكتا دي ايه يا صعبتا ميشان حكا قبانا ايشان صاحب الديدا برب الله ما استنو يا Hi baby. Wad gur sarabta Soomaa. Aniga sheekadan guurka kama yeelay. Hadii aad sheekada sii wadidna, ugu clipka aan ka hayo meel walba inaad dhigaayo. Adigana wad ciibo wasa bulshada dhan ay ku ogaanayso waxa tahay. Adiga dhan kugu jirtaa. Hadalka aan ku leeyahay kaliya yeel. Biritsu waxdi ima wan ku sugayaa. Hadii aad ima weesna wixii kugu dhacday asuu ka yeel. Aniga nin fiican aan maleenaa laakiin xunayo ugu noqday. Saaxiibaan lahaan jir adan sano iyo galooy. Fanbro. عندما أتكلم أنا ديجو سو ريجيسو أنا تعرف ترى أنا هدي عندي ذا هدي عندي تشكل واسم بدل إيش هاي وهاي عيد تقولينه هاي هاي Fira sabarkan. Ha. Adi mas. Ha. Ada bela main. Ha. Ai Facebook andi kata balkan faris. Bel. Kan sande. Ha. Nak suka nak di ai. Awaka. Awak di yang ku dai awakna komen tu padan oi. Waxaan is aqoona u kaadin hooyo. Ai, dimalan. Abu Firi, buka akhir tidak lawatan ishan kun rubi lama ku ibis. Adik lawatan ishan kun rubis harga kekhima kamalah. Lakin sekon tu kon hadiah halat, wadi amalat. Balse, entah anak ibu filan. Oh nandu an hadiah ku ibis. Hadiah kuruh pada gula ber. Ayah, runtah demi apa? Aku dah ishak. Sekedar ni. Wadi salami. Sodo. Salam tuan. Ada rob salami. Eh, sedeta. Hawrir. And hi.
هبي وناكسن هذا ما هو ما تويل كي ما يتأسوا على قصو قبدي شاكة كلا هاي حديد معنا وقبل أن غطى لقلي هاي حديد إنه توس ما أعرف كرنا ويل كي حال لكن سهل كان ما ماشي أنا غطى لقلي أيها ذين كنتوا سينا حديد ترى لي كتير هاي مدين تسكرة يصور راح وقاعد وي وي هاي صباح صباح مكان طبعا حديد لما فلان أيون ولا هاي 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 سكسك إيه كذي هل كان كفرنا هانتي حدقة سمت صارن آد أيو ترى بدين لكن حدق قاسة أيان كحو شيء ما قعنا أحوله ما أركيسن حدق تاس ها ويل كيغا نتص حدق تام لكن السيدة بدك كرنا تحدق تام أنا قرينا حدق تاس فيريا دوني ذا مركي هبين نقطه افتين ككوبات حدق تبحينيس وحدق تاسو كليه حدك تاس أيام وحاقوه ما قدره نندو ها؟ واو سوبر إن ما دام أنت تقول إن حدك أي ما قعلوا بحين أنا حدك تان أيام نندو كوه ما قدره ما هذا أنا وأكنا هل كنا مسود ياري بس ترى بك مسود ياري سو مقر ربنا سف أنا الفيرية وحنا ولا واجعين أو حد كفر عدين سام كلا نصيبة لذا قبل إذا أوكي هاي الفيرة هاي الفيرة أبعد نصيبة كلا الفيرة سو مقر ربنا أنا قوي بي إلو بين بابا بابا سيب سيب فيرة فيرة أنا أفلا سأينو أصيب كده شو ورها دي لها الله أنا أبو كبر ملايين واكي سوما ها نندو نندو هديدا مكوك يعني هديدا مكوك يعني إنا تكوكنا عدي إنك لأي مشي يجيني محلها هديد ما لنتي أهن لأركين هبين كنا مركات أركتك عنتا أدنى كو قفن كرين مركات ربطانا إنو كل ساعة كرين تاسمية هديد أه هي جيري كدي بحسوس أهان أيو تاقنا نيسانو جيري كدي باكا ليسان نولد أن ما فربتين مية آديقة نولشي أيا سيدانا فيربا بوسترانك سو دياري ومقا عاقن كو قرن labo maalin kadib guurkeen ayaa dhacay maalintan ku arkooday ilaa imaantan adaan ku doob taaganay si aan jacaylkay ku dareensiyo waa ku jeclahay iga fogaan midas adigay ku taala inaan ku aamino lagama yaabo adiga duqonnimada iska yeelay ma ka tahay miskale waaba u dhalatay waaba ku fahmi lahayd tanu muddo adaan ku doob taaganay jacaylka adiga waxba kama garanaysid ma xidigan kugu tilmaamay مركز جعلك يفهم الأذى هذه تكون ما تعرف جعلك ما تروح كفانتي ورهاد الدنيا حاجة هذا الدنيا قال أباه وتسمارون تقعدس والد كأني مرجان أيام دي دنها أبو دك عن تلكم جفت عن تلكم جفتوا هذه هذا يا مسمى إله هذا بروح دوغاني سينو ليش أنت كارسينا هذه كجعلانا هذا هو قط روس كان كوسي سوى البنك وصل بنك جعل كي ينادو حتى فهمتو ما حانك لو سمي سياد يدرى انتو اني انكو جعلة واكو جعلة ينندو أي نيكا محوال كان كصدنا واونا أنك تسوقي يا الصبح أي وريا كالي هاد غاغني صاحبي البروبلم كي قد دايا أني جاي برنامج كله كجرو أو مشغول سن. برنامج كله كجرو أنا كفيري بال. ده يا. هاي هالكيس ساعتها. سوبر. ليه نحن مريسة؟ قال أبصر مالك سيف عنو مكرنا يسان مياه يا خبر بلا ما هيك. صرخة. ولال قبل الموبيل كيس كسور واشتن عادي ما.
عادي ما قفت وشلنت خور خلو عني سوي لي مركته دير ايجا ندو جيت تليفونك بالك اسوع هو ابو اسكت ورتي دي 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 اب سومالي حساب غلطت راسك سيف عن نوق ओम गंगण पतयन मह स्वाहा ओम गजाननम भूत गणादि सेवितम अपित्त जंबू फलचारु भक्षणम صوتنا هكان مهاجر هاي ما كاد ارت انه معو التاريسا عسكري ويلكا اسوق عبسن ايو نغرا يا متى اسمع دعي كرتو اني غاشان لا ايان صاحبنا هاي وخي جيرني اي شيك سيده وخو دحان غرا عسكري ما هاني نينك هو دنتي ويلكا عدين ايو لو هيا سيده درت دو اين خيرنا حد عدين تسايان كوينا يا ساعة عمله ويلك قاعدين أيام كويلة نكنا وحرنا دين حلنا ساعة عمل ويلكيس واحد دلبي ويلك يجي أبا أنا خوفا دلها بيرتي مجبرتو كالة أسكت سيجوني أقول الله أنا وحفا نسينا كالة إني قال كان أيام كجرتين كارتك نوال حير أنا أسكري إسكت هنا دفنت أنا خلت كنوع عنه كلام جي سنكر مركز دقيقة لي ما ينص ساعة لفرصتي أروس كان أنتو كده عايز كدب ماشي دونتا اني كورا عايزه دونتا انا يوسف مين كرت هلون ابو كاتي ايا كل هذا اسيا كو ايمانه
gabadhan jeclaan waa isoo fiirinaysaa arrinteeda inay ogaato ayaan diidanaya waa ku baryayaa iga qalayno ilaa nusa nandu abe ina ifaant isku day dadkan ciidanka xogaa lacag si arooska ha dhaceen maxaa sidaa ugu sameeyay wiilka abe adigu waa dareemi kartaa khalad noocaan oo kale inaanan gali karin marka wasaqeeyo gaamo abe war aniga markii hore ayaan ogaa inaad faa'iido lehen haddaadan taada ka fikireyn gabarta taada maad ka fikirtid war askari ninkan iga kaxay aniga agtiisa dambana ma imaanayo mana soo booqanayay soco wada haye aniga waan ogaa ninkaa inuu nin xun yahay laakiin familkayga ma ogeen maanta arkayaan laakiin ninkaa inuu xun yahay nandu waa aragtaana waxaan dhacayo laakiinse waxaan odhan adiga darta ayaanu sameeyey si reerkaa ugu qanaan adigana aad ugu qanacdeed hadda soo ma faraxsaneed sidaan u soo bisa adiga gabadhiidi iyo saaxiibkeedba adiga ayaa shalay isku keenay haddana adiga jacaylkaaga ayaa baabi'isay maxay tahay dhibkan ku haysto xagga kaaga yimid wiilkiigi shalaba jacaylba waxaan waa arrimo jecel adiga ma fahmi karta qofkaa jeceshahay فرحتي سأي وقت ولبلا قتاليا ميري لئي توباني تيري لئي أهمباني تو كس طرح تجھے جاؤں میں بل تیرا میرا سنگم ایسا ہے یہ بندن جیسے کی شاکھوں میں فل تجھ سے مجھے پیار ہوا پیار یہ کیا کیا کرے راتوں میں دل تڑپا کرے دن میں بہکا کرے bay koray sarantay buugan aniga qoraal ku qoran waan diyaariyay laakiin se qays ilaala ayda ula baxday ayda se abaayo abu qoli buugan ku soo dhiyo qabso oh qays ilaala wakana rashiga nikan hada haya bay wasib haya way hay bay jowl buugan ku saabsan qoraal ku qoran iska ma qorine waa wax adiga ku qosay kaliya kuma qosay labadeen ayuu ku qosay buugan wuxuu ka hadlayaa aragtida kuwaad aan adiga ku arkay waxaan ku sheegay aragtida kuwaad
inaan kugu jeclaaday qisadeen buuggan ayaan ku soo koobay waxaadna tahay qofta keliya qalbigayga uu ku qanacsan yahay. calaamada jeceylkeennana xorriyad ayaan siiyey ilaan jeceylka in la xanimo kuma fahmo xorriyaddiisa waxaan la siiyey waqti waliba waxaan jeclaa indhahayga adigoo keliya inay ku arkaan weligeena waxaan ka shaqeyn jiray xorriyadda jeceylka maalinta jeceylka gabadha shumiska ay ku shumaysana aniga ayaa ka khibrado ka qaatay weligeygana waxaa ahaa aabbihi jeceylka labadiis jecel ayaan isku keeni jiray labadeennana nasiib ayaan su yeelanay oo guurkeena ayaaba la go'aamay. Middeeda kale jeceylkaaga si aan u helo ayaan reerkaaga sambaatiyo uga diyaarsaday ilaan waqti weliba gabadha keliya lama jeclaadee reerkeedana sambaatiyo waa inaad ka diyaarsataa si ay kuu jeclaadaan. Jeceylkana lama xanibo xorriyaddiisa waa in la siiyaa. Si aan adiga kuu hanto ayaan wax weliba u sameeyey adiga dartaa wax weliba haddii wixii ka dambeeya waan u samayn karaa adiga la'aantaada nolosha waxaanba u arkaa mugdi inay ila tahay adigaan ku jeclahay inta kalima nolosheedana adiga unbaan ku jeclaanayaa. Nanduu nanduu waxaa doontid sheeg diid ama ogolaaw adiga unbaan ku jeclahay wax waliba adiga dartaa ayaan u samayn soo kuma filinkan waxaa lagu tarjumay studio fanbrosh mogadisho. Aabo, kaarti ayaan rabaa isla waqtigan. Aye kaarti. Aan haadar meeshaan aad isfadhiyo mid saaxiibkayga meeshaan ku sugay. Maxadarna? Maya, waad raacaysaa. Guurkaaga ayaa dhacay nakeen. Laakiin adeer sida ku ogolatay guurkayga aniga dil ayaaba laygu soo eedeeyey eedaysana ayaan ahabe oo dil lagu soo eedeeyey kugu soo eedeeyey balse anaga adigan kugu qanacsanahay gabadhayna adigaa guursanay. Maya aabbe ma yeelayo aabbe marka hore la soo hadal kadib ii imo aabbe markuu ogolaado kadib ayaan guursan karaa. Aabbaaga arrintiisa iska dhaaf anigaa la hadlaya adiga soo bax wax walba ogolo oo keliyaad nakeen. Aawe aabbaaga hadduu meeshaan ka dhawaaya aawe waa kana aabbaaga hadduu way mahaday la hadal wiilkaaga adigoo ka rugsan yahay. Aba adeer la hadal aniga gabadha ma guursan karo raal noqo aniga ayaa qalad kuu fahmay hadda waxaan rabaa gabadhaas inaan kugu daro oo guurkaada isla maanta uu dhaco marka waana ogolaanaysaa. Aba maad iga daysaan gabadhaas ma guursan kara aniga farxadiguma qabayso. Waxaad ku hadlaysaa adiga soo ma jecla marka hore horta guurso. Aba waa jeclaa laakiinse hadda macnaha waxaan ogaaday markaan hoosta ka soo galay gabadha farxad inay igu qabin markay iga fogeyd waxaan islaa gabadhan way ku jeclaan doontaa balse hadda anaaba niyaddeeda macnaha wax jeceela aan u haynin marka sidaa darteed gabadhaas mustaqbalkeeda ku ciyaarina farxadiguma qabayso haddii aan guursada xataa marka mustaqbalkeeda ka fikira adeer gabadhaada mustaqbalkeeda maad ku ciyaaraysaa gabadh aanan jeclayn ama aniga aanan jeclayn inaad iskuka dartaan waa qalad mustaqbalkeeda farxadeeda ka fikira. Adiga ayaa fahamsanba gabadha horta guurso wax walbana way isbedelayaan taas anigaa hubo. Gabadha ima jecle sababtaan guursanaa maxay tahay miska guursadaa gabadha ma farxadeedaan burburiyaa mustaqbalkeeda maan ku cayaaraa. Yaqi arrintan in laga fikira ayay u baahan tahay wax yar ka fikira oo arrintan ku saabsan madaxadiga cuntee isbedesha ka warran raalli kaa tahay ya yaa soo hadle. Nandu waqtigan maxaa ku keenay aabbiyo adeer waxay doonayaan labadeena guurkeena inay ka taliyaan u sheeg inaadan i jecleen inaad i guursatid diyaar ayaan u ahay kaartay. Baryaa iguursa marka aashaqa waa la miisaamaye hadalkaaga ma soo miisaantay maalinkii ugu horreysaan ku arkay oo aad i dhahdo waan ku jeclahay oo anna aan kaa diiday hadalkaas xaqiiqadiisan soo ogaaday aniga uma malaynayn sidaan oo dhan inaad iiga fikirayso farxaddaydana wax waliba aad u samayn karto si aaniga ii farxad geliso ayaa sumcaddaada iyo sharaftaada ugu ciyaarta adiga dhibaato walibana waad u martay aniga sidaan odhan inaa ii jeceshahay uma malaynaynin aniga farxaddayda waa adiga
shalay ma ahayn laakiin maanta adiga la'aanta ma noolaan karaa aniga. Kaarti waa ku barya. Waan ku jeclahay. Hambali hambali hambali. Sini agad ya. Wilke. Action ka bente. Wat ku dheereysaa? Ha beegaral noqo. Si aad gabadha weeshid wax walba u sameeyaysaa Soomaaha. Ha jacaylka dadka soo waano ab. Wilke aan ay tahay. Waan ku faana aniga. Ma sanad. Wilke hada dood ida u ma qabta. Soo wax walba okay ma aha. Ha ma dood ida u ma qabta. Soo wax walba naftirkeeda ku soo xasuustay aroos ku inaad diyaarin. Waa hele kale. Naga soo gabadha. Kaarti maanta aad ayaan u faraxsanahay. Anna sidoo kale. Indhaha isku xir. Hey maxaa? Surprise aan ku hayaa. Haye. Isugu noo qasab miya indhaha in la xiro. Okay ana xiraayo. Ha isoo fiirinaya. Ma laga yaabo. Hey awe ya xagee aadi. Sukeeno adiga. Ma ii timid. Ku labo saddex. Tartibu kal furnaa marka. واو قولي لي اكثر ما كوصل لابته لكن سيده اديك حريه سيينو قيسي ليلى وا انا غني سيده سنه حنا اديك ميا غبدي ما عبيي او محمد هلي يقول شيغو ويسي مر هران بكو اي مال لابه هي هذا ربتنا عرفت قلكي سوريده كو دكن ما خلينا نروح على لو ترجمه اي اديك برت ليلى قراعي حاريه تامو خلينا ميا نروح على لين في اي ما بعرف كلينو اديك هذا نو قال انا manchali man mein tu vaasi meethi hai photo pe saase o meethi meethi baaton mein soni soni raahon mein bas ta koi jadoo dikhe gulshan ki tu hai koi kali ya ho gagan ka sitara baat bajaye dil hai थी है होटो पे सासे ओ मिट मिट बातों में सोनी सोनी राहों में बस tali chupalu nive tali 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 aashalu nive kundelo aayi nive nive ho kalalanu kuntu kalavanu kuntu kanulaku roopam nive ga toli prema nive pranama oh baby come and see my heart beats for you my soul